Waa sheeko cajiib ah. Bilyaneerka ugu da'da yar UK oo bilaa xafiis ah. Haddaba sidee u dhacday in asaga oo bilyaneer ah uu xafiis la'aan shaqeeyo? Wuxuu muddo 2 sano ah gudaheed ku sameeyay in ka badan 5.6 bilyan oo dollar kadib markii uu furtay shirkad qaabilsan qabashada shirkadda online-ka. Wuxuu shaqaaleysiiyay in ka badan 5,000 oo qof. Dadkaasi intooda badan weligood ma aysan la kulmin ninkan maadaama uusan lahayn wax xafiis ah. Sida laga soo xigtay wargeyska The Sun Times oo uu soo bandhigay liiska dadka ugu taajirsan UK, John oo 27 jir ah wuxuu noqonayaa bilyaneerka ugu taajirsan UK. Ninkan ayaa wuxuu jecel yahay inuu soo bandhigo shaqooyinka qayrul caadiga ah. Shirkadiisa ma lahan xafiis, wuxuu shaqada ka qabtaa hadba halka uu tago. John ma lahan xitaa guri joogto ah. In shirkadayda ay shaqeyso ayadoo aan xafiis lahayn waxay inoo suura gelisay inaan sameyno waxyaabo aysan horay u qaban shirkadaha kale, ayuu yiri John. 10 sano ka hor ma awoodin in aan sameeyo arrintaani sababtoo ah qalabka online-ka ee suurtageliyay ganacsigan ma jirin. Xitaa waxaa adkeyd in si wanaagsan la isugu dhex diro emailada, ayuu yiri Bonafide. Wuxuu intaa ku daray in laga shaqeeyo meelo ka baxsan xafiisyada waxay noqotay arrin waxtar weyn soo kordhinaysa isla markaana horseedaysa in ganacsiga uu ballaarto waqtiga ugu habboon. Shirkadiisa online-ka ee Hopin waxay sanadii 2019 ku bilowday 6 shaqaale ah oo kaliya, balse wuxuu dhaqaale badan sameeyay kadib markii saameynta ka dhalatay safmarka corona taas oo horseeday inuu hakad galo ganacsiga adduunka isla markaana xafiisyada ay xirmaan. John oo xafiis la'aan shaqeynayay online-ka ka shaqeynayay fursad ay arrinkaasi u noqotay. Shirkadiisa waxa uu suura gashay inay qabato in ka badan 80,000 oo shirar ah tan iyo sanadii 2020. Wuxuu la shaqeeyay hay'ado iyo shirkado sida Qaramada Midoobay, Gaashaanbuurta NATO, Salok iyo sidoo kale Unilever. Haatan uma yaalo wax qorshe ah oo ku aadan in uu wax ka bedelo sida uu hadda u shaqeeyo. Wuxuu qaaday dhabo ganacsi oo casri ah oo muujin kara in mustaqbalka la hirgelin karo shirkado u shaqeeya noocan. Wuxuu shaqaalihiisa ka kooban yahay 500 bil kasta, waxa uuna qabtaa kulan online-ka ah oo waxa la isaga weydiiyo waxa uu qabsoomay iyo sidoo kale caqabadaha taagan. In laga shaqeeyo meel aan xafiis ahayn waxay noo suurta gelisay inaan shaqaaleysiino dad kala duwan oo caalamka ku sugan, ayuu yiri John. Wuxuu ii horseeday isbeddelkan. Sheekadiisa waxaa ka mid ah dhiirigelin leh. Waxay fikraddan aasaaska shirkadda Hopin ku bilaabatay markii uu ku xanuunsaday London. Qoyskiisa waxay ka soo jeedaan dalka Lubnaan, balse wuxuu ku dhashay kuna soo barbaaray Australia ka hor inta uusan soo aadin London asaga oo da'yar. Wuxuu sanadii 2015 u safray Koonfurta Bari Aasiya kadib markii uu ka qalin jabiyay jaamacadda Manchester, gaar ahaan kulliyadda injineerniyadda. Wuxuu yiri wuxuu xanuunkii horseeday in aan la imaado isbeddel. Xitaa guriga kama bixi karin muddo ka badan sanad. Waxaan ku go'doonsanaa guriga. In aan noloshaas go'doonka ah ku sii jirana waxay horseeday in aan ku sii jiri waayo isla markaana aan la imaado qorshe. Wuxuu sheegay inuu in muddo ah ka shaqeynayay shaqo aan joogto ahayn oo ku saabsan barnaamijyada ganacsiga ee online-ka si noloshiisa uu ugu dabaro. Sanadii 2019 ugu dambeyntii waxa uu suura gashay inuu hirgeliyo shirkadiisa Hopin taas oo uu ka macaashay kadib saameyntii ka dhalatay safmarka corona ama COVID-19 oo adduunka oo dhan laga dareemay saameyntiisa. Boggaan follow inoo dhaha saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibadiin, mahadsanidin, soo dhawaada, waa idin jecelnahay.